saacadii ugu dambeeyay waxa soo baxayay hadal hayn ka dhalatay xadhigga ay Soomaaliland u geysatay xildhibaan maxamed abiib oo kamida xildhibaanada golaha wakiilada sida aadkana u naqdiya siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxweyne biixi hoggaamiyo iyo wada lahaanshaha Soomaaliland xildhibaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay oo maanta soo galay magaalada Hargeysa ayay Soomaaliland ku xidhay magaalada Hargeysa xildhibaan maxamed xuseen meedhanay oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay xadhiggaasi waxana uu baaq u diray waxana uu si aado ula hadlay dadweynaha gobolka Awdal in waaqicaga siyaasadeed iyo xaaladda dhabta ah ee ay Soomaaliland ku sugan tahay ay sideeda ula noolaadaan run ahaantii maanta waxa dhacay wax weyn waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay sidii ay u argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow baabuur ku filanna lagu qaaday haddii dastuurkii iyo sharcigii la laabay arrintan anagu waxaanu aragnaa reer reer qafaash mar hadda sharciyadu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo arrinta annagu waxaanu aragnaa reer reer qafaash jawaabteeduna waxaa u taalaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Salem dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taalaa oo idinka arkaya deere Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada gunnimo iskaga noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan muuse wad madaxweyne u arkaysaan isaguna dastuurka intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalinayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa inaguna geel baad u qalaysaan taas dawad halkan na dhigtay xildhibaan isaga qamaata laguma dhicin in la taabto laakiin inagu geelayna qaladiina ugu qashaan xildhibaanada garoonkii Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin taas waxay tilmaamaysaa inayna dadka Awdal ku nooli uma jirtahay arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyadeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi wixii ka yimaada gobolka Awdal waxaan u aragnaa in dadka Awdal la kicinayo haddii tiisanaag suurtageli weyday xaaladda waxaan u aragnaa in Awdal la kicinayo ay Awdal kici weyday ay ka daayaan leenahay yaa Awdalow aanu mar hore aan ii sheega ma sida Soomaalida u noolaada ama di sida u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axmed iriciltire wararka warbaahinta SBC boorama